وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أثر العبادة في الفرد والمجتمع رادك وكل يهي أما كل هي عبادة قفك سفردية iyo mujtamaca si wadareed mawduuca waxa loo dhigi karaa cinwaan kale ayaad saari kartaan oo culamadii hore ay ka hadleen oo la yiraahdo maqaasidul cibaadati cibaadada qasdiga laga leeyahay waa maxay maxaa cibaadadu miraha ay keentaa waa maxay inta aan ogahay wadaadkii la oran jiray sultaanul ulama al-Izz ibn Abd Salam ayaa kitaab isla magaca u bixiyay waana internetkana waan ka helay isagoo PDF ah oo aad la soo degi kartaan ma weyna kitaab ballaaran ma aha laakiin waxa la yiraahdaa laakiin maqaasidul cibaadati ayaa la yiraahdaa 500 iyo jarjarkii hijriga ahaa ayuu wadaadku kitaabka uu qoray dad badanna way kaga daydeen oo sidiisii ayay daba mareen maqaasidul cibaadadu qasdiga laga leeyahay iyo maqaasidka sharciga laga leeyahay baan aad u soo koobi doonaa hadii ilaahay idmo marka koowaad ilaahay wuxuu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim wa an i'buduni hadha siratun mustaqim i'abuda ilaahay wuxuu aniga i'abuda هذا هذا العبادة لا تمادان صراط مستقيم واجدك توصنا وانا جدك عاد معلم والب إلهي أين ويدي سنو اهدنا الصراط المستقيم جدك توصن إله ونقوحنون هل كان إلهي وحيري وأن اعبدوني الضومين نغضة أو الضوم نمو ربأه إين نغضة هذه تعالى إذن كهلو هذا صراط مستقيم وقال الله تبارك وتعالى إلهي وحيري سبحانه وتعالى قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم waxaad ku tiraahdaa aniga ilaahay wuxuu igu hanuuniyay jid toosan diinan weey waa diin qiyaman qumman oo toosan oo qallooc lahayn millata ibraahiima diintii nabi ibraahim xaniifan nabi ibraahim oo ka soo leexday shirk oo islaamnimo u soo janjeermay wama kaana min al-mushrikiin mushrikiintana kama mid ahayn nabi ibraahim قل وحاتر هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن صلاتي صلاة ديد ونسكي قور عيو ومحياي نرشيد ومماتي جيري ديد انتب لله رب العالمين إلهي بأسوغا تهيده وتعبادة دي مركع لا شريك له إلهي سبحانه وتعالى شريك مله وبذلك انت عسنا وركانا أمرت والله أمري إن سدا إلهي وعابد الله أمري وأنا أول المسلمين مسلمين أنا وهرية دهم النبي الله إبراهيم عليه السلام يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوجي النبي إبراهيم دينتي سراعي إلهي وصي وضوحي قل وحات كتير هذا أغير الله أبغي ربا إلهي مغير كيبان ربي كيشا وهو إلهي رب كل شيء والب إلهي با ربي وأهل ولا تكسب كل نفس إلا عليها نفو البنوحي حماء لتمادو يذن بالو قرية ولا تزر وازرة وزر أخرى نفدا بيلي أهنا نفك لدنب أي شيء لو مقاضو تاظن بالغو قبندونا ثم إلى ربكم مرجعكم كدبنا إلهي باض الله بنيسان فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون أدونك مكا جوتي وحي آدكم مرمجرتين يوم القيامة إلهي سبحانه وتعالى إذن كلا حكم بدونا العبادة ومحي صدح كلمة دوت بالله وصوارورية الحب وجعيل الخضوع وحوية الإسليبد الاتباع والراعد صدح ذا كلمة دوت بعبادة هوس إيمان يساع إذا جعشه إلهي النبي صلى الله عليه وسلم إلهي بل اسكو ليبسا أوامرتي إلهي حقي سكاغت من نوات راعيسا ولما اسكو دايا إني قيحانا كلمة يرو كوبان بان كيما أوران دونا كتبت يدينكو قرانو إلهي ولما دو أي إلهي وح ما كي دونين إني عبادة قيحان وحي إلهي كلمة عبادة واسم ومقع
جامع كل مية وحكستو إلهي جعل يهي نبي محمد جعل يهي بعبادة الله إنك لا يابا إنه ما كانوا كسود دقدقو صلاة يا صوم يا زكاة يا حج يا ورد يا قرآن أخرس يا صدقة ها أنت هو كشكين دون وعبادة لفت ذبا لكن ما قاعد أنت هو حفظ اسم جامع لكل ما يحبه الله ورسوله الله لا وحي إلهي رالي قليا وعباده الله لا وحي النبي محمد رالي قليانا وعباده إذا عباده سلاس أي ما أبلارن تهي جعلنا يتهي عيدنا كل شيء صح قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني وحد كتر هذا هداد إلهي جعشهين أنا جاي صور راعب النبي صلى الله عليه وسلم إلهي بإذن جعلان ودم بجينا دافي إلهينا وغفور رحيم ويا وحن قال دونا يدي آذو كوبا لح أما تضبق قضب ويان درسي يكون أرورن دونا هدي إلهي تضبط داسي وحوي المقاصد العامة للعبادة مقاصد وين عبادة aad ka dhaxlaysid nolol maalmeedkaaga ee la rabo inay mira keento oo adiguna is aragtid bulshadana laga arko maqsadka koowaad ee cibaadadu waa niyya si caadada iyo cibaadada loo kala duwo haday wixii caado inaga noqdaan wixii haday caado inaga noqdaan de ajar ma leh marka waxaan inuu cibaado ka noqdo waxaan cibaado uu yahay cibaadadiina ay tahay wax kasto ilaahay jecel yahay nabi maxamed jecel sallallahu alayhi wasallam maqsadka koowaad ee laga leeyahay waa niyad laga hela wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu din hadithki inma al-a'malu binniyat idan wa in la hela cibaado wa in la hela cibaado in la hela waxa asal waa niyad waa in laga hela kelmadda niyada ama maqsadka niyada waxa ka dhasha waxa la yiraahdo al-ikhlas halkaas ka dhasha kelmadda ikhlas aad uma maqashaan aad baad u maqalna sabab al-ikhlas هو كدشا ومقصدك كواد عبادته والنيه لله ما كاتهي مسوا الهي ان يرو كله مالتي عثمان بن عفان رضي الله عنه نكي خارجيها وسغالكا مندي سغالكا uu ka taagay sagaal buk mindi ayuu ka taagay markuu dhiigi Uthman ibn Affan daatay ayaa intuu qoslay buu yiri wuxuu yiri lixna dar ilaahay baan kuugu dhuftay صدحنا وكا أرجوسني ستة لله وثلاثة شيء كان في نفسي نعيبا كوكا بو هوسه فقعد خارجي قاعد حتى رتوبه شيغيبا ودر الهي دوا كودي لي بيقول اي رو كلنا ماشي way ku jirtay markaad maqashaan al-ibada maqsadka koowaad uu noqdo an-niyya niyya waxa ka dhalanaya waa maxay waa al-ikhlas ikhlaaska laba qodob baa ka dhasha al-itqan wal muraqaba al-itqan haddii wixii dhab ay ka tahay si sax ah u fulin marka wixii al-itqan waa afkan gaaladu waxaan yiraahdaan quality si fiican baad wixii waad hagar bixi ilaa lillahi bay ka tahay haddaad xafiis fadhidid oo shaqaale u shaqaynaysid oo ummadda u shaqaynaysid haddaad madaxweyne tahay haddaad tahay meeshan aynu fadhino waashmaanka halka iminka ilaalinaya min madaxweynaha ka soo qaad wadanka ilaa waashmaanka halka iminka ilaalinaya inta boorta inay dawladda inay shacabka shaqaale u yihiin moogtiin intaasiba shacbigay shaqaale u yihiin shacbiga mushaharkooda siiya hatta madaxda iminka inala fadhida gadaal inaga shilmaadka siina ila jeebkooda lacag kale ma yimaadaan dhammaantood waxa culimadu markaa waxa yiraahdaan waxa la yiraahdaa waliyul muslimiinta wali amrigoodu ajiirul muslimiina ayaa culimadu yiraahdaan ajiir wa shaqaale Allahu akbar maalintii sidna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu xilka loo dhiibay rasuulullaahi hawshiisu ay ayaa shaqadii markii loo magacaabay waa Abu Bakr iska baxay Umar baa qabtay halkeed u socotaa buu yiri markaasuu tacaruur baan dhalo caruurteeda baan u shaqo tagayaa buu yiri hawshan hayaa caruurteeda ma masruufa say leena intuu gacanta qabtay buu walaana keen masaajidkii buu ku celiyay muslimiintii isugu yeeray Umar markaasuu ninkan xil baad u dhiibateen buu yiri ubadkiisa islaamiisu u shaqaysan jiraa waldeey maanta idinka xil u dhiibtay ka tashada oo ama xilkii kala wareega ama wax uu xilkiina idinku gudo oo suuqa kaga maarmo de hallow laba neefo ariya riya soo taqaanaan laba riyo caanaha ka lista iyo go yaru hubada iyo hadii ay bukuro yahay busta yar iyo dari yar uu ku seexda iyo ayaa la siiyo leeyahay xogaa intaas aanu kaaga dhignay ajiir kaaga dhignay mushaharkaaga waa inta maalinta Abu Bakr tiisa ay mareysay waa sii dardaarmay
labadii riyo celiyo buu yiri labadii riyo caanihii anigu riyaha ma lahayne caanaha aan ka lisanayaan lahaa buu yiri intaan xilka hayay intiina ka listay aniga celiyo buu yiri Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu warda idan amalka koowad waxa weeyi al-ikhlas cibaad wa maqsad weeyaan ikhlaaski waxa ka dhalanayaan ku yiri al-itqaan waxaad qabanayso karti u qabo laba al-muraqaba dareen inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ku arkayo fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak tusaale yar halka aan ku yar daro markaad macallin tahay ama shaqaale tahay ama meel aad joogtid maalinta lagu yiraahdo Britoola kormeera ku imanaya ka war marka macallinka xiisada lagu sii sheegay Britoola kormeerihi wasaaradda ayaa imanaya ee lagu sii sheegay xiisada sidee u sii diyaarisaa fasalka sidee u sii nadiifisaa sidee u sii labisataa ardayda xariifiinta ah sidee su'aalaha weydiisaa maxaad is leedahay kormeera kula joogay de iska dhisdee soo ma xiisadaas lama mid ah xiisadaha kale lana waxaad aaminsantahay in lagu kormeerayo oo report laga qorayo markaan aan leenahay niyada hagaajiyo ikhlaas ha laga helo amal kasto oo aad qabanaysana waxa weeyi inaad dareento ilaahay inuu yahay muraaqibka ku ilaalinaya qodobka labaad ee maqsadka labaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeyi rabtu al-ibadi billahi wal iftiqari ilayhi adoomaha ilaahay lagu xiraya adoon ilaahay baad noqonaysaa ilaahay inaad sabool u tahood ilaahay u baahan tahayna waad muujinaysaa fooda markaad dhulka dhigaysid ilaahay baad sabool u tahood ishoos dhigaysaa subhanahu wa ta'ala shaqada lagu diray lagu xikmaday lagu dhiibay ummadda aad u qabanaysa markaad qabanaysid lillahi u qabanaysid eenood waxooda taabanaynin hantidooduna ka nabad galayso adoon ilaahay baa tahay waad iska ilaalinaysaa qodobka saddexaad ee maqsadka saddexaad ee cibaadadu ay leedahay waxa weeyi at-takhfiif ilaahay cibaadada waa inoo khafiifiyay inaguma dhibin buuraha soo fanta ilaahay inama oran waxayna nuqaadi kareen ilaahay inooma dirin 24 saacadood buu yiri 5 salaadood baa idinku waajibay la kaalaya haddaad isku dardarto 25 saac 5 salaadood oo mid walba aad tiraahid khushuuci ugu dambeeyaan ku tukaday waa taqaana waxaan 30 daqiiqo ahayn baa 5 baad ku aruurinaysa hadda fiiri hadda intii kale oo dhan waa adaa leh waqtigaaga adiga ayaa leh ilaahay wuxuu subhanahu yuriidu Allahu an yukhaffifa ankum ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka khafiifiyo ilaahay idima cuslaynayo ilaahay yusri buu idin doonayaa usri ilaahay idinma doonayo wa khuliqa al-insanu daciifa aadamuhu iskiibuba daciif u yahay buu Allah subhanahu wa ta'ala idan maqsadka sharcigu waxa weeyi waa takhfiif cibaadadu waa takhfiifin oo waa tan lagu leeyahay safar marka aad tahay salaada soo gaabi safar hadaa tahay soontii ramadaantu waajib kuguma aha gabdhuhu marka ay xayd iyo nifaas leeyihiin salaadaha waa tan laga khafiifiyay ee hadda waxa soo dhan waa maxay waa wixii aanad karaynin hadaanad istaag ku tukan karaynin fadhi ku tuko hadaan fadhi ku tukan karaynin waa tan lagu khafiifiyo yuriidu Allahu an yukhaffifa ankum ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka khafiifiyo maqsadka afraad ee cibaadadu ay leedahay waa ka ugu muhiimsan xoogaa ku raagaya waxa weeyaan tazkiyatu nafsi cibaadadan maqsadka afraad ee ay leedahay markaad ikhlaasnimo la timaadid ee ilaahay ku xidhnaatid ee saboolnimo muujisid ee shaqada sidii la rabay aad u qabatid ikhlaasnimana laga helay ilaahay inuu ku ilaalinayana aad aamintid waxa dhalanaya waxa la yiraahdo naftaada taahir maysa naftaada taahir maysa isba salaada ila eeg oo zakada ila eeg oo soonka ila eeg oo xajka ila eeg afartaasiba afar aayadood baan ka akhriyay mid waliba ilaahay uu muujinayo maqsadka laga leeyahay bal salaada ilaahay muxuu yiri subhanahu wa ta'ala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un salaado idin ilaahay muxuu ku soo aruuriyay inna salata tanha 'anil fahsha' salaadu dadka waxa ay ka reebtaa salaadaha ooga xumaha ay ka reebtaa fahsho oo dhan munkar dambi oo dhan bay ka reebtaa wala dhikrullahi ilaahay xuskiisa weyn wallahu ilaahayna waa og yahay waxa aad la imanaysaa wata salaadii zaka ilaahay muxuu yiri subhanahu nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam khudh min amwalihim sadaqatan xoolahooda in kamida ka qaad sadaqa ahaan uga qaad miya xoolahooda miya la boobaya may tutahhiruhum kutahiri wa tuzakkihim biha naftoodana ku tazkiyaday ku tathiri
وصل عليهم الدعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن صلاتك الدعاء آدتك الدعاء سائيغا سكن حسلوني بي إيغا أطهي والله سميع عليم صلاة دي حمها إيا منكر كي رابطا زكذينا تطهير إيا تزكية أي رابطا فالصوم كي إليك نبي محمد صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به قفك كتغي وايا بين أبورنمو إنو شيغو كنا عمل فلو فليس لله حاجة وحدا إلهي كليه مجرو أن يدع طعامه وشرابه إنو عقود كيسا إيا عبتان كيسا إسكدايو إساقو زور إيا حما كدقميا مركا صونكي وحلقا فهم يا حديث كاسي حماها كدقن كيسي وصونكو كازولينيا قاجة كليا معها أو منان كليا معها شهودو إسكدايسا إيا دبر كود كفوغاتا أون معها مقصد كلاقا ليا وحاوي زورنا إنانات كدقمين إنانات كنا عمل فلين قف توصلنا إناد نقطو حجك إلهي محير سبحانه وتعالى الحج أشهر معلومات حجك والله يقانا بلها وصوغل والله يقانا بي الله سبحانه فمن فرض فيهن الحج قفك حجك واجبو حجك حدو حق حجك أقعو فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج قلبو ضمر أفحمو مرن مدنا لمربو حجك انت اللي جرو وما تفعلوا من خير يعلمه الله وحي خيرات لتمادان إلهي وأغيهي وتزودوا صحيقاته أدون كان كصحيقاته فإن خير الزاد التقوى صحيح لقاته أدون كان انت اللي جوغو وحا خير بدن عبسيد إلهي أول صحيح لقد نكتئ واتقوني يا أولي الألباب دادك مسكحة يا أقوم تلهو إيقا بقى بير الله سبحانه وتعالى إذن مقصدك أفراد عبادته أي لا ذهي وتزكية النفس والنفط إلا طاهرية وي صلاة دي بان كون شاقة زكاة دي بان أخرني صوم كي بين أخرني حج كي بين أخرني هيه بلدقان كان هذا واحد إلا إيكتا قف صلاة دي أوغيا أو زكاة دي بحنية وحكب بحنية صوم يبشي رمضان مساجد كصفقة هوركو تكنية سو حجينا يا إنبضان سو عمريسانا يا إنبضان haddana hantidii guud ee ummaddu ka nabad gali lahayd ka waram wixii lagu aaminay uu ka nabad gali lahayd ka waram wax allaala wixii ummadda loogu dhiibay ee ahayd in lagu soo gaadho marka uu ka qaato isaga salarigiisa iyo mushaharkiisa marka uu ka qaato wixii lagu aaminay ahayd ummaddaasi inuu u hayo hadii uu u hayo khasnad hadii uu xil u hayo haduu dhul loogu dhiibay bal qofka intaasoo idil عبادات كي لا إيمانية لكن هدنا أنا كنبت قليلين أمدا النبي محمد هنتود أنا كنبت قليلين كورم أول مركز عبادة دي مركز أول ما كفانا يا أمدينا يكون ده أختهاي أنت أسوي قريبان كدستي أنت أسوي هنتيبان كدستي كاسان جاري كيبسدي دي بدها هنقولي كسو يبسدون صور نكتي وينقوا ذا الحجران وينمرك ينو يمادنا ينو ذا سرك عنو ينو ذا أمانة ينو سيدا اسكو قماني سامركا سيدا اسكو قماني نبي محمد صلى الله عليه وسلم حلقي سنين بودري وحيري قبيل هبل زكاة كواجبته زكاة يقى سوى أروري ننكي بقى بحي قولوا ينكي بقى أتغي قولوا ينكي زكاة بحينا يا إسيري حولها الشلس يانو إذا كتها تاباني زكاة أنا بحيا إساق أنا وحسك سيئة هدية حقابا إساق حوله لسوسي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مركز رسول الله زكاة دي وان سوق هذا زكاة دي ليوكا سودي بواتن انتنا انا ليسوسي انتنا انا ليسوسي نبي محمد اشرف خلق الله عباده هذا ايا وحو يري افلا جلس احدكم في بيت ابيه وامه حتى يهدى له احد كين بو يري غريغي هويدي markuu fadhiyay iyo guriga aabihi markuu fadhiyay bal muu fadhiyo buu yiri bal hadiyad in la siiyay in kale muu fadhiyo buu nabigu sallallahu alayhi wasallam marka waxaan rabnaa cibaadadeenu inay isqabato oo zakadeena iyo xajkeena iyo quraan akhriskeena iyo safka hore ee masaajidku iyo salaada halkan ka muuqata fooda dhulka aynu ku xoqayno inay isqabato iyo al muamala qaabka aynu u dhaqmayna waa inay isqabataa haddaan been ku sheegayo oon ku xamanayo oon ku buhtaamayo oon xoolahaagii ku maqanahay oon cirdigaagii aanu iga nabadgelaynin oo sharaftaadii aanu iga nabadgelaynin oo qabiilkaad ka dhalatay aanu iga nabadgelaynin oo hantidaadu aanu iga nabadgelaynin haddana muqiimu lisalaah haddaan ahay ka warrab
subxaana rabbika sidee markaa waxaan isku qabanayaan markaa cibaadadanu maqaasid bay leedahay maqaasideedii waa inaan nolol maalmeedkeena aan ku xaqiijinaa soonta midhay leedahay zakadu midhay leedahay xajku midhuu leeyahay gacmo nadiif ah oo marka aad weysaysanaysid uu nabigu uu yiri dambi kasto gacantaasi gashay weysada ayaa ka hoobanaya gacan weysa taqaana food sujuud taqaana ummadda nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam hantideedana way ka dhowrsanaysaa way iska ilaalinaysaa meelaha aynu ku dhimanay aynu ka dhutiyayno ee ay tahay inaynu si hoose iyo si toosaba aynu uga hadalnaa waxa weeye maaha inaga kaliya waa caalamul islaami oo idil way arrinkaasi oo waa maxay almaal alcaam hantida guud ee ummadda lama moodo inay maxay toole cibaadada soo hoosgelayso in laga dhowrsanaado inay cibaado tahay ma aaminsanin bal maxaanu aaminsanahay doqon baynu aaminsanahay ka ku tagi waaya wax ayaynu aaminsanahay ka fara qabsan waaya ayaynu u naqaanaa doqon wal asl inaynu sida xalaal inaynu maxay toolay inaynu kaga baxno maqsadka lixaad ee ay leedahay cibaadadu waxa weeye الوحدة وشيء عجيب مكان آخري أنا أبي يابي ها وحيابه مقصد كل حال عبادة وإنما صباحي مدن ماذا عبادة كشقينا ساعة الله أكبر مدن ماذا أمضى ومقصد كل حال عبادة وأي لا ذهي ووام محي بالعبادات كونن بلاك صلاة مساجدين كنتو كنا جماعة إمام بقى نهور استاجا استووا أيا إن الله يراه هذا بل محي إن الله يري هكهر مرنا تكبيرتها هكهر ريني ركوعها كجوه الرين كقعدها كجوه الرين سجودها كجوه الرين إن بدنها كقدم بيني ومحينا لبريا ثقافة كلتشر جرب كولتور بيننا كلتشر محينا لبريا ثقافة محينا لبريا كلا دم مدن معه هو جان سما oo sida aynu safka aynu cibaad salaada aynu ugu toosino oo nabigu sallallahu alayhi wasallam aanu salaada saxaabada u xiran jirin ilaa intuu soo jeesto uu safka inuu eego keeba soo baxsan keeba dib dhacsan kee calooshiisa hore u soo taagantahay u yar celin jirin safka si fiican ugu hada fiiri hada maxaa la rabaa marka waad arkasaayo masaajidka safkaasi dhani uu toosan yahay imaamka ku wada daba tukanaya ayaa waxa la rabaa kabaha ay albaabka dibadda ay dhigayaana inay soo u dhigaan si nidaamsan mise si baahsan si nidaamsan way aynu salaada gudaheeda aynu safka u ilaalinayna kabaheenu meesha aynu dhiganaana ay fawdo ay maxay tolo u yihiin shay cajiib marka waxa jira maxay contradiction waxa iska hor imanaya cibaadadii aynu qabanaynay iyo dhaqankeennii ayaa barbar fara badan iska hor imanaya saasayna lagu yiri jamaacada ilaaliya mar baa la eedaamaya aqi salaada tukada inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan mar baa la wada eedaamaya aqimadii baa lagu wada heshiinaya maxayna la baraya dhaqanka wadareed ee salaada ayaa ina la baraya asiyam soonki mar baa ina loo arkayo wasiirka awqaafku inoo oranaya beri toolo waa sooma wala wada soomaya bas cid baa loo saaru maanta soomi maayo wala wada soomaya waa maxay waa si wadareed u wada sooma beri toolo waa ciidi waa la wada ciidaya صومكم يوم تصومون وفطركم يوم تفطرون بالنبي صلى الله عليه وسلم waxa idin sooma maalintaad leedin umadu wali amrigiinu idin yiraahdo sooma maxaa idin afura maalinta la yiraahdo afura maxaa ina la baraya dhaqan midnimo ayaa ina la baraya zakadii maqsadkeeda bal intuu leeyahay baleeg ummad isku xiranoo taajirkii uu la dareen yahay saboolkii og yahay uu damqanayo saboolkiina uu u ducaynayo maxay taajirkii uu ducaynayo haday sida kale noqoto ka war hadii la iloobo kana haduu faqiirka iloobo faqiirkuna hoosta uu ka yar habaara ka war kaar qabalka maray hoosta afar duca degdeg usda ugu dhiibo hada waa musiibo hada marka mujtamac maxaa la rabaa saboolkiina aanu nixin walaalkii qurux badanoo guri qurux badan ka soo toosayo gaari qurux badan sababtoo xaqiisii buu ka helay قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه مقا جوضو فقيري مجتمع مسلم أهدحذيكو مقا جوضو إلا ننما القبينه حقي سيسكو إلوبي وإله قادر كهواكري عد والبا انتي سينو ديبو مكرم سمكرم حواق غير الزاد كنتو نوغو سوى دعي لها يكا ورب نلوضو دي وانا عدو باها لها يكا ورما لكن إلهي ما قدر كيسي كوني محول نقضي إنه إلهي سكن تسخيري إلهي سكن امتحام أيو نقضي وصبالك أباهضو غنيغا إلهي أمره أو أوسيو ومقصد
لما يسترميا أو هذا سلا أي تهاي دين تده هذه لقاته أو لو نقمه مجتمع في ما تقبى لجيه ليه حجكي ويدك عركي حجكي ويدك عركي حل بقى لبحيا وحلورنا يا واد الحجة كودي سديد دي بقى لبحيا وحالتها يا عرب ولا دقاقيا ميل كستو أو استاجا يحل بيلنا إسكو دربا لو وضع حرية هاي dadka la ma kala garanayo boqorka iyo maxay toolay faqiirku wasiirka iyo maxay toolay xaqada taajir ummadaas oo siman tahay maxaa la rabaa dareen maxay dareen maxay ah maalintu Malcolm X ninkii madoobaaya muslimiin Mareykanka ahaa Malcolm X waa kii isagoo Mareykanka jooga Nation of Islam raggii asaasay markuu Mareykanka joogay wuxuu aaminsanaa islaamku inuu yahay dadka madoow inuu yahay ayuu aaminsanaa mu aaminsanaa cadaanku inay diinta qaataan cadaanku colaad kula jira Malcolm X ديدنا وسوا حجي وسوا هرت قاهرة وسوا مري مسجد القلعة يوتجي سيد قطبي ومركا مصر جوجو حلدي للدلدلة 1965 بو أيوة الكيسة صواب مغلي وكتبي وتجي حج كيبو تجي حج كيبو تجي مريكان إندير إندوين تمع جلع تموج أتكو قاب دير وحول بقى يسوي حجين وما بدنا وصعطة مركز وحنا وده ومسلم بالي مالكم وحنا وضع مسلم قبي جوا مركز أوه ماي جاد وحنا وضع مسلم ها وضع مسلم بالي حسبي الله ونعم الوكيل وأكيد نقضي الليجة محمد أضيين نيشن أوف إسلام أساسا كيري وأنا قد جدار بد نور ديبتي واحد دوشة تحبك كم جيران بير وصادقين لها دين تمذا ومبالي ودين تمذا ومالي عند والبجوري إلها إذا كنت وافسة أو قربها اسمها هايستو ولا لا أيام صو أركي كبحدو كبحي أركتدي الليجة محمد أيام مالكم إكس اللي قدي لي مركز حجبو مالكم إكس كبدل معي بدعة مسكحديزة محيط اللي كجرتي وهذه معي لو قاعدنا مقصد كوجود بيا عبادته أي تهاي كبولش أهان إنه كقاعدنا ومعي المساواة مجتمع مسلم كطبقات ماله رتاف طبقات كلاسس ماله الإسلام there's no classes ها أو مرمية أو دجالمية elite أقول يهان intellectualisa يوم محيط ولد الآن وحجرنين elite هنتها يستا iyo dad aan maxay waxaysanin elite wax xukumo iyo elite la xukumo malihin inagu alxamdulillahi rabbil alamin islaamku waa dadka musa waa isku wada dhex jira subhaan masaajidka wadinka arko waa lagu wada tukada maxaa keenaya cibaadada ayaa maxay ayaa maxay keenaysa salaada waad ku arkaysaa musaawaadka xajka musaawaadka waad ku arkaysaa siyaamka musaawaadka sinaanta waad ku arkaysaa wadannada imka reer galbeedka Yurub hadda la isku wada waxaan 500 qoys ahayn 500 qoys waxaan ahayn ayaa hantida iyo hadii eebu ku rooyahay xukunka iyo maalkaba gacanta maxay toole ku haya for intaasoo generation gacanta maxay toole ku laakiin islaamku subhanallahi malaha hal qodob baan kaga baxaya jazaakumullahu khayr waan idinku dheereeyay raali ahaada waxa weeyaan afka waxa aynu ka sheegaynayo iyo horta waxaynu sameeynaa mid ha noqdo afka waxaynu ka sheegayno iyo ficilkeenu badana ha iswaafaqo oo ha noqdo si qof kasto inaga mid uu tusaale u noqdo kaas waa qodob labo waa inaan eegaa salaadan iyo quraankan iyo cibaadadan aan ku jira 20 sano 30 sano 40 50 years aan wada saameyn intee leeg ba igu samaysay marka waa inaan anigu naftayda toobad aan isla xisaabtamanaada waxaan raad ma igu samaysay hadda igu samayso alxamdulillahi rabbil alamin allahumma rabbi lakal hamd hadaan igu samayna waa inaan eegaa waxba ka qaldanay ninkii muxuu ahaa ninkii prime ministerkii Ingiriiska Winston Churchill ayaa la weydiiyay stupidity waa maxay baa la yiraahdeen al-ghabaagu waa maxay baa lagu yiri markaasuu yiri ghabaagu waxa weeyaan buu yiri inaad same action samaysid haddana different result aad doontid waxaad sameynaysaa isla ficil gooni ficilku baad ku soo celinaysaa waana failure haddana waxaad doonaysaa inaad result fiican aad gaadhid marka inaan yadna ay maxay xadiiskii nabiga ka muhiimsan ka qiimo badnaa la yuldaqu almu'minu min juhrin marratayn war hadii salaadii aan tukaday on soontii sameeyay on quraankii akhriyay on isbedel weyn noloshaydii aan ka waayay waxba iga si halka aan dib maxay tolay ugu noqdo ilaahay dambigeena ha dhaafo dambiga waalidiinta Allah ha dhaafo qolooyinka hawshan soo qaban qaabisay ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo qolooyinka maradaha faraha badan watana ilaahay iyagana maxay tolay ha barakeeyo wixii aan ku dardareen diinta ku jirina ilaahay dambiga aniga ha dhaafo wixii ku jireena ilaahay ha qaado oo ummadda laabteeda ha galiyo anigana kii ku amal fala ilaahay ha iga dhigo yawm alqiyaama ilaahay aanu ii qabsan waa tiriye maxaad ugu amal fali weyd ilaahu anigana kuwa ha iga dhigin arta yawm alqiyaama ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khayran